بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Cabdisalaan Cabdullaahi Juxa oo ah hor joogaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ee hadda Muqdisho ku sugan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galno anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa barnaamijka isxilqaan oo madaxweynuhu daah furay, anagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha iyo wareegtadii ra'iisul wasaaraha. ayaa waxaan go'aansanay in aan waqtigeenna iyo xooggeenna iyo maalkeennaba uga qayb galno barogaraamka isxilqaan si aan dalkeenna ugu dhisanno si isxilqaan ah. fursaddii hore oo ahayd iskaa wax u qabso annaga wayna dhaaftay. waxaan marka go'aansanay iskaa wax u qabso haddayna dhaaftay isxilqaan inuusan dhaafin, oon waqtigeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba aan uga qayb qaadanno barnaamijka. aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaan diyaar u nahay maanta iyo maalmo kaleba inaan ka qayb galno oo aan qayb ka noqono dhismaha dib u dhiska dalka. aadaan ugu soo dhaweynaa, waxaan fursad siinaa jaaliyadda qaybeeda kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa Cabdikariin Macalin Jeyte, ka tirsan jaaliyadda South Africa. waxaan kasoo qayb galnay barnaamijka isxilqaan oo uu daah furay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. dhammaan waa ay mahadsan yihiin kaalinta labaad, dardargelinta iyo mashruuca hadda socda isxilqaan ayaan kasoo qayb galnay. waxaan nahay dad iskood isu soo tabarucay oo iskood isu diyaar garoobay oo ayaga damcay inay ka qayb qaataan howlahaasi xooggeena aan waddanka ku dhisno. dadkana aan rabno, jaaliyadaha kalena horsad aan u noqono, ayagana ay rabaan inay nagu daysadaan oo mataqaanaa yani qaybkooda ay ka dhistaan waddanka. annagaa shalay burburinay, cidaan u eedsanayna ma lahan. maantana annagaa diyaar u ah, wejiyadii hore waa laga soo gudbay, waxaa la marayaa weji bilicda waddanka la soo celiyo. qof walbana xooggiisa uu ka qayb qaato, cid aan ka sugayna ma lahan. ameerika ninka dhistay asagaa dhistay, asagaa iska leh, annagana waa inaan ku dayanaa qaabka ay u dhisteen oo kale. ka imaan mayso cidna inoo dhisto aan rabno inay noo timaado ee noo dhisto ha sugina. marka tan waa bilow. bilowgan waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid aayo leh, ku dayasho leh, gunaanudka iyo gabagabada sumcadda dalkana kor ayay u qaadaysaa, dhallinyaradana shaqo abuur ayay ka helaysaa. marka waan rabnaa inaan baranno inaan annaga dhisan karno dalkeenna, macnaha wadaniyaddana kheyro ayay u helaysaa. marka gunaanudkana waxaan rabaa dadka na maqlaayo inay ogaadaan, cid u maqan uma jirto, cilmada uma maqna, ceelo uma maqna. qof waliba waa inuu ugu yaraan hal dhagax hataa kaga qayb qaataa, hal geed oo abuuraa si bilicda dalkana ay usoo laabato, quruxdana ay noo soo laabato, annagana moral ahaan aan u dhisano. waxaan ka dhimano waa moralka, maana dhaqaalena waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, keliya hormuudka oo naga xumaaday iyo moralkaon ka dhimanay. marka labadaasna waa ka tanasuli doonaa si dhaqsiya insha allah biidnillahi kariim. waana mahadsantii wabilahi tawfiiq. bismillahi raxmaan raxiim. marka ugu horeyda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimeyaalka halkan nagu soo dhaweeyay oo hawsha tan maanta inoo diray oo na tusay hawsha aan qabanayno iyo bahda saxaafadda gebay ahaan. mahadcelin kadib waxayn runtii noo tahay farxad aad u weyn bay noo tahay, dhiirigelin iyo dhisnaan qalbi intaba way noo tahay. waxaan dhisaynay ama aan ilaalinaynay sharciga iyo kala dambaynta, kana qayb qaadanaynay oon lamid ahayn bulshooyinka iskale dalal islaameed oo laamiyadooda iyo dhismayaalkooda ay aada u qurux badan yihiin. waxaan runtii garaawsanna maanta sida ay u qurux badan yihiin dalalka aan ka nimaadnoon intaas ku noolayn inaan kayna u qurxinno. maxaa yeelay runtii waxay noo tahay runtii wax soo isku tiirsanaade adbakiina taag darane taageera weligiine soomaaliya ha noolaato, soomaaliya ha noolaato. waxaan walaalayaal runtii ah wax lagu farxo inaan maanta garaawsanno 30 years ka bacdi inaan garaawsanno maanta inaan dalkeenna dib u dhisanno waa wax aad u wanaagsan. ma fiirinayna wixii aan soo marnay, waxaan fiirinaynaa waxaan horyaal iyo waxaan u baahannaha maanta. aad aa u mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ku bilaabaya magacayga waa maxamed maxamuud jamcaale. waxaan ka mid ahay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa oo joogta magaalada Muqdisho oo maanta u timid inay ka qayb galaan barnaamijka isxilqaan. madaxweynuhu noo cilaamiyey. waxaan maanta halkan isku soo xilqaanay annagoo xooggeenna iyo xoolahanaba isku soo darsanay inaan ka qayb qaadano dhisitaanka waddankeenna. maanta mahad weyn ah in bulshadii Soomaaliyeed ee South Africa badankood maanta halkan joogaan waan u mahadnaqayaa.
waxaan kala u mahadnaqaya agaasimaha xafiiska prime minister oo halkan ugu soo dhaweeyay agaasinka shaqada halkan ka wada u mahadnaqaya saxafadda oo mahadnaqaya maanta waxaan halkan farxad noo ah inaan halkan isugu nimid anagoo diyaar u ah inaan waddankeena dhisano soomaalidu waxay tiraahdaa quraanyo arurta milac waa jiidaa haddii ummadda soomaaliyeed ay isku tashadaan oo xooggooda isku geeyaan oo xoolahooda isku geeyaan waxaan hubaa oo aan markhaati ka nahay annaga dhanba inaan waddankeena dhisan karno daaraha dheerdheer oo ku yaala los angeles iyo baris iyo london iyo annagoo iska melihin dadka dhistay baa iskale annaga waxaan laka rabaa meeshaan iskalena waa halkan waa xamar waa soomaaliya waxaan laka rabaa waddankeena inaan dhisano annagoo taas ka duulayna haddaan nahay jaaliyadda soomaaliyeed oo waddanka south africa ku dhaqan magaalada muqdisho ku sugan maanta waxaan usoo diyaar garownay inaan ka qayb galno barnaamij ixtiqaan ee ka socda tiyaatarka qaranka waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano barnaamijka aan sii wadno inaan xooggeenna iyo xoolahenaba aan uga qayb qaadano dhistaanka waddankeenna qurxinta waddankeenna diyaar baan u nahay waana mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay dhammaan saxaafadda iyo qaybaha kaleto bulshada kasoo qayb gashay waxaan kaleto baaq u dirahayaa waxaan rabaa inaan raaciyo hal mar baaq ah jaaliyadaha kale soomaaliyeed oo waddamada caalamka ku noqon kuwa yurub iyo waqooyiga ameerika ku nool ama australia joog waxaan leeyahay kasoo qayb gala maanta waa idiin bilownay fadlan kasoo qayb gala dhismaha waddankiina iyo bilic soo celinta iyo horumarinta waddankiina waan mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu